safiirka shiinaha u jooga soomaaliya shinjiyan ayaa waxa caalamka uu u soo bandhigay xog uu ku muujinayo khayraadka dhex eegaaga badda soomaaliya iyo sida soomaalida ay uga indhasaaban yihiin shinjiyan ayaa warbixintan kooban waxa uu soo dhigay bogiisa twitter-ka isaga oo farta ku guday hantidan iyo sida aan looga faa'iidaysanayn iyo weliba cidda diidan in soomaalida ay nabad ku noolaadaan waxaa qoraalkiisa uu ku bilaabay siddeed iyo toban bilyan siddeed boqol iyo lix iyo toban kun khayraad lagu qiyaaso oo saliid ah ayaa badda soomaaliya dhex eegaaga qiyaastayda wax ka badan shan bilyan oo fuusto oo gaaska dabiiciga ah ayaa ku jira badda soomaaliya laba bilyan milion saddex boqol iyo labaatan kun cadad lagu qiyaaso oo noolayaal dadka iyo duunyada faa'iido u leh ayaauu ku sheegay in shinjian lagu tuhmayo badweyntan isagoo dhinaca kale warbixintan diyaradda ku saaray in wax ka badan laba bilyan oo kaluunka ganacsiga ee dunida kaaliga ka ah ay haystaan soomaalida balse ay ka baahan yihiin macdan iyo biro ay yar tahay in meelo badan oo dunida ka mid a laga helo ayuu safiir shinjiyan farta ku fiiqay badda soomaaliya inay ku jiraan kuwaa oo uu sheegay haba yaraatee cid hadal haysa inaysan jirin durbadiiba fariinta shiin waxa ay dood ka dhex abuurtay soomaalida iyadoo baraha bulshada siyaabo kala duwan loogu hadal hayo qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada soomaaliyeed ayaa qaba in warbixintan safiirka shiinaha aysan ku socon soomaalida balse ay tahay mid wadamada caalamka tooshka loogu ifinayo soomaaliya khayraadkeeda iyo dadkeeda halka ay ka joogaan soomaaliya waxa ay ka soo kabanaysaa burbur heykal dawladeed oo guud ahaanba dalka iyo dadka saameeyey balse waxaa layska ina tiri karin inay jiraan quwado shisheeye oo doonaya sii socoshada xasilooni darida soomaaliya si ay u gaaraan danaha dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed ee ay dalkeena ka leeyihiin